Wasiirka wasaaradda gaashaaniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay sida ciidamada Soomaaliya ay ugu suurageli karto in ay la wareegaan ammaanka dalka iyadoo Soomaaliya ay saaranta cunuqabateyn dhinaca hubka ah. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay kaashanayaan dowladaha Soomaaliya ka gacansiiya howlgallada iyo sugidda amniga gobollada dalka. Dhinaca kale, wasiirka ayaa tilmaamay in uu socdo dadaalo Soomaaliya looga qaadayo cunuqabateynta dhinaca hubka ah si loo dardargeliyo howlgallada socda. Wasiirka ayaa intaasi raaciyay in wax walba ay u marayaan sharciga si loo helo deganaansho dhinaca ammaanka ah. Cunuqabateyntaas dabcan waa jirta, hab aan u wajahi karnaa jirta ay ka mid tahay cunuqabateyntaas United Nations-ka oo cunuqabateynta soo jeediyey, yacni inaan kaashino saaxiibadeena beesha caalamka iyo dowlooyinka runtii awoodda veto-ga leh inaan kala xiriirno oo anaguna baahideena muujino in nanugu ammaani karo dad nanugu yacni aan maarayn karno hubka noocaas iyo howlgallada inaan ka dhaadhicino insha allahu kulley proceski uu socda in la qaado cunuqabateyntaas oo muddo badan na saaraneed. Intii taas laga gaarayo, dabcan hub nanoo ogol yahay jiro oo levelkaas gaarsiineen, laakiin wixii nanoo ogol yihiin sharcigan u marayna oo United Nations-ka sidaasaan ma aragtay. Dhowaan ayay ahayd kadib markii wasaaradda gaashaandhigga la horgeeyey Sariska Midowga Afrika ee AMISOM oo xilligaas wixii ka dambeeyey AMISOMta Soomaaliya joogta ay ka amar qaadan doonaan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.